بسم الله الرحمن الرحيم. ورباهنت شرفت له وحان ما أنت إذا كويرني إن أنا قبلنا شركة جرائد وأن دوني إن أنا كعدينه ومدة صوماليات يو تتك أنك سوجدنا دجان دود عن مشرحين تقولناي كرسي قاعدة كأستيسن ماش عمرايو بروسيسكي يهنانكي kursiga iyo waxa qaldan iyo wadada hadda lagu socdo qaldan ee maamulka galmudug iyo fila Soomaaliya ay kursigaas ku boobayaan kuna kufsanayaan waxa ka imaan kara halkaan waxaan u nimid marka inaan saddex meelo taabano waa marka koowaad waa kursigan loo boobaya ujeedadu horta waxa weeye kursiga in la boobo 67 oo dadkan musharaxiinta oo halkan jooga iyo kuwa kale oo maqan oo imaanaya ay musharax u yihiin in kursigi la boobo oo la kufsado ayuu go'aansaday maamulka galmudug waxaan riixaya oo arrinkaas ku taageeraya oo looga amar qaadanaya fil Soomaaliya waa loo xoogaya inaan ka hadalna rabnaa يا حوجي أو كرسي كبوبي وحنا ربنا إن كهذا لنا هنان كخلدن اللي بوبيو وحنا ربنا إن كهذا لنا نتيجة هي عواقب حمد إيه كيني سو سيد هذا وحكس عدان وأن أرجنا يو بوبكا هذه الوسي صعب وقدم بينا وحنا ربنا إن لهذا لنا ضد كرسي كسكلة بالشدة صوماليات أو كل دون رئيس وزراء صوماليا وسوق مسؤول كهذا دورة صوماليا iyo dadka kale stakeholders siyaasadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan musharaxiinta iyo beesha caalamka marka aan ku horeeyo kursigan yaa boobaya kursiga waxaa boobaya oo kufsanaya maamulka galmudug oo waliba si xaqiraad ah oo uu xaqirayo dadka iskale kursigan iyo deegaanada ay ka soo jeedaan si xaqiraad ah oo jaas ah oo aan maxaan ku yiraahdaa wax akhlaaqihii ku jirin ula hadlaya dadkii deegaankaas uu madaxweynaha u yahay iyo dadkii u tartamaya kursiga iyo odayaashii iska lahaa hormuudka u ahaa beesha kursiga iska leh maamulku sababta u dhacaya waxa weeye waxaan ognahay maamulkaas waxaa dhisay fila Soomaaliya maamulada ay dhisto ka mid yahay sababaha loo dhisay oo meesha loo geystana waxay ahayd maanta oo kale inuu sidaan wax ugu xoogo waxaan xog ahaan ku haynaa oo la wada og yahay oo stakeholders siyaasiyiintu ay og tahay kuraasta galmudug taalla in loo qaybsaday laba qaybood qaybta badan oo fila Soomaaliya soo qoranayso ayna ka gadanayso maamulka iyo qayb yar oo maamulka xaggiisa ka imaanaysa oo ayaguna ah dadkii wax u xoogay oo saaxiibo siyaasadeed u ah oo markii madaxweynaha asiga laga dhigayay u xoogay oo maxaan hanaanku asugu ku yimid dadkii mas-uulka ka ahaa intaas ayuu ku leeyahay waana in yar marka saddex loo dhigo kuraasta soddon iyo kuraasta marka laga reebo senatoriska kuraasta aqalka hoose meesha taalla laba saddex marka loo dhigo laba dhigo kamida waxaa loo xoogayaa fila Soomaaliya lambaro ayaana ku qoran lambaradaasna dad magacay ku soo hoos qortaa la yiri ayaguna taa beddelkeeda maamulku wuxuu dhaafsaday abaalka hore oo ahaa inay isaga meesha geeyeen oo abaal gudayo balaas in dhiil uu ku galay oo ay filadu iibsatay kuraastaas waa cid xoogaysa iyo sababta loo xoogayo waxaa nasiib darro la adeegsanayaa shakhsiyaad aan xil u hayn beesha tan wax mas-uuliyadaho kursigaas ku saabsan hanaankiisana aysan hayn dadka noocaasuhu waxay dhinac mareen ahalnimadii iyo wadajirkii dadkan ka dhexeeya ayay dhinac mareen ayaguna hanaanka lagu boobayo
hanaanka lagu boobayo waxaa lagu aamiyay in kow odagii saxiixaha ahay oo sharciga ahay laga tallaabsado oo odo kale la qorto, labo ergo aan si saxa uga imaan beesha oo lagu darsaday dad kaleoo aan beesha u dhalan in la isku daro oo odagaas aan saxiixaha ahayn uu u saxiixo oo sidaa ay howl ku tagaan, howl loo geliyo lana sacbiyo la yidhaahdo waxaa la doortay, hebelaa la doortay. Waxaa sidoo kale kursiga loo samaystaa malxiisyo, dad malxiis ah oo aan ka xumnahay runtii inay sharaftooda meesha ay dhigeen. Hanaanka in lagu boobo loogu talagalay kursigana waa hanaankaas weeye. annaga musharixiinta ah waxaan safaro kala duwan ku tagnay deegaanka kursiga uu yaalay, waxaan la soo kulanay guddiyadii, waxaan la soo kulanay maamulka qaybo ka mid a, intuba waxay noo caddeeyeen inay dadaali doonaan. Laakiin nasiib darro, waxyaabaha aan maqlayno oo hanaanka khaldan oo ay wax ku bilaabeen, waxaan uga digaynaa inay oday aan sax ahayn iyo erga aan sax ahayn ay diiwaan geliyaan. Waxaan la kulanay dadkii kala duwanaa markaan halkan kusoo noqonay, maadaamaan ognahay beesha kursiga iskale in deegaanadoodii aysan xor ahayn oo cadow haysto, waxaa la ogyahay ergadeeda waxaa laga qaadaa halkan Muqdisho laga qaadaa, maadaama ergadeedii aysan joogin deegaan doorashada. Ergada halkan laga qaadayo marka iyo odayaashiio halkan jooga ayaa waxaan usoo noqonay inaan dadka abaabulno erga saxana la sameeyo oo dadku ayagaa samaysanaya, odagii sax ahaa iyo dadki wa ergadii isku yimaadaan, odayaasha isku yimaadaan, erga si saxna loo qaybsado. Annagoo hawshii ku jirna ayaan waxaan maqlaynaa in magaalada Muqdisho laga rartay ciidan, qaarkood aysan dadka kursiga iskale ahayn, lana geeyey magaalada Dhuusamareeb si loogu xoogo oo weliba la leeyahay muddo aan aada u fogeynaa la rabaa in howl inta la gashto la xoogo. Halkan markaan kusoo noqono waxaan ka war helnay in la yidhi ha la isdiiwaan geliyo, musharixiintu ha isdiiwaan geliyaan. Waxaan aada uga xunnahay, aadna u la yaabnay in kursi aan la aqoonin dadkii dooro lahaa oo guddigii kusoo xuli lahaa ergada dooranaysa aan la diiwaan gelin, in musharixi la yidhaahdo laba maalinta loo qabto isdiiwaan gelin la yidhaahdo, taana waxaan uga dignay warmurtiyeedka aan soo saarno aad aragteen. Waxyaabaha marka khaldan oo kursigan ku hareeraysan waxay kusoo koobmayaan hanaan khaldan oo ka bilaabanaya in ergadiyon guddigii ergada xuli lahay oo aan diyaar ahayn, ergadiyon diyaar ahayn in musharixiintii loo qabto laba maalin. Waxaa ku xiga hanaankaas khaldan in la doonayo odayaashii saxiixaha ahaa oo ergadii ku maqan in la odayaal kale la qoro oo aan saxiixa lahayn. Waxaa khaladka labaad uu yahay in erga khaldan oo qaarkoodna aysan u dhalan dadka kursiga iskale ayagana diyaarada lagu daabusho. Intaas oo dhan waxay muujinayaan fulinta dhiilkii lagu galo kursigan oo ah halhayska meeshaas yaalana waxaa waaye hebel waa soo saaraya, xildhibaanaan ka dhigayaa gar iyo gardar. Waxaan ka digaynaa marka hanaankaas khaldan iyo xaqiraadaas la xaqirayo dadka kursiga iskale oo lagula heshiinayo dad kale waxay bilow u yihiin kuraasta kale ee galmudug taalla iyo kuraasta dhammaan deegaan doorashooyinka kale taalla, sida loola dhaqmi doono, loola macaamili doono. Waxay hordhac u yihiin boobka doorashada madaxweynaha. Waxay noo muuqanaysaa marka sida markaan eegno sida uu ku bilowday doorashadu ay ku bilaabatay oo kursigan ah
sida loo dhaqmayo habdhaqanka meesha aan ku soo aragnay. Sida waxaan ku idhaahdaa la rabo sharci darrada ah ee lagu xoogayo kuraasti. Markaan eegno waxaa noo muuqanaysa dalkan in doorasho nabdoon oo lagu kala nabadgalo inaysan ka dhici karin. Midowga musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale Soomaaliyeed stakeholderska waxaan u baaqaynaa sida tani doorasho kuma dhacayso. Jajuubka la sii juubayo, la xaqirayo dadkii kuraasta iska lahaa, maalin cad la dhacayo, wax doorasho si ay ugu dhici karta maaha. Waxaan ugu baaqaynaa marka in la saxo hannaanka doorashada ku dhacayo, kulan kale la isugu yimaado. Dadka doorashada u leh inay ka taliyaan, inay kulamo kale isugu yimaadaan, dibna u eegaan hannaanka doorashada Soomaaliya. Galmudug ay ka mid tahay kursigan dadka iskale ay ka mid yihiin, dakana badan iyo eedo badan bay ka qabeen. Waxay qabeen tabasho badan bay qabeen. In maanta loogu daro jugti u dambaysa lagu dhifto oo lagu dhaco kuraastoodii waxay keenaysaa inay ka soo quustaan ka sii mid noqoshada maamulkaas. Waxaan ugu baaqaynaa dadka bulshada deegaankaas iyo dadka Soomaaliyeed oo Soomaaha jecel in la qabto gacanta maamulka waxaa sameeya.